maanta bishii sagaalaad afarteedii 2023 waxaanu halkan idinka soo jeedinaynaa warbixin kooban oo ku saabsan xeerka ciidanka qaranka ee golaha hor yaalla. warbixintuna waa sidan. warbixinta waxaanu u kala qaadaynaa 4 qaybood. qayb ka hadlaysa si aynu isula fahanno xeerkaynu hor yaalla iyo muhiimadiisa Somaliland iyo haddii la ku roon yahay ahmiyaddeeda. qodobka labaad oo ah sooyaalka taariikheeda ciidanka. qodobka saddexaad oo ah ahmiyadda xeerku u leeyahay ciidanka, iyo qodobka afraad oo xildhibaan cabdikariin idinla wadaagi doono oo ah waxqabadkii guddidii gaarka ahayd ee xeerka ciidanka qaranka iyo tafaasiil kooban oo uu xeerka idinka siin doono. haddii aan idiin bilaabo, mudanayaal, Somaliland waxay ku taallaa mandaqad istaraatiiji ah oo isku xidha qaaradaha Afrika, Aasiya iyo Yurub. waxaanay ku dhowdahay marinka muhiimka ah ee loo yaqaano baabalmandab. mudanayaal, sidaa la socotaan, mar kasta oo adduunyada uu ka dhaco loolan ama adduunyada hirdan ka jiro, mandaqadan geeska Afrika ee Somaliland ka mid tahay waxay ka mid tahay meelaha ay arrimahaasi saameeyaan, sida mandaqada bariga dhexe iyo bariga Yurub. mudanayaal, waxaa la socotaan qarniyadii dhexe in loolanadii Boortaqiiska iyo dowladdii Cismaaniyiintu ina saameeyey. waxaa la socotaan in dagaaladii koobaad iyo kii labaad bayna saameeyeen. waxaa kaloo la socotaan saamayntii dagaalkii qaboobaa uu ku yeeshay mandaqadeennan. sidaa darteed, maanta oo aa ogtiin xaaladda dunidu siday tahay iyo waayaha adduunyada ka taagan, iyo in dagaalkii qaboobaa ee dunidu uu dib u soo noqday, Somaliland oo aan weliba ictiraafaysanin waxay u baahan tahay inay samaysato oo ay dhisato militari casri ah oo jiritaankeeda lagu halayn karo. intaasi waa qodobka koobaad. qodobka labaad, taariikhda ciidanka Somaliland. mudanayaal, ciidanka Somaliland waxaa la aasaasay 1901. waa ciidan leh taariikh aad iyo aad u dheer, waxaana laga bilaabay ciidankii la odhan jiray Somaliland Camel Corps. ciidankaas Somaliland Camel Corps wuxuu ka qayb galay dagaalkii koobaad ee adduunka, waxaanu ka howlgalay mandaqada gobolka bariga Afrika, waxaanu door weyn ku lahaa xoreyntii laga xoreynayay dowladdii Jarmalka wadamada Tansaaniya iyo wadankii la odhan jiray Rhodesia, hadeerna loo yaqaano Zimbabwe. taariikho qoran oo caalamiya buu leeyahay. mar labaad, ciidanka qaranka waxaa dib loo aasaasay 1923 waxaana loo bixiyey Somaliland Scouts. ciidanka Somaliland Scouts wuxuu ka galay taariikhda 2 qaybood. wuxuu wadanka ka difaacay hujuumkii Talyaanigu wadankan ku soo qaaday 1940. waxaanu ka qayb galay dagaalweynihii labaad, isagoo ka qayb galay dagaaladii Jarmal Shabaanka lagaga kiciyey wadankii la odhan jiray Ceylon, hadeerna loo yaqaano Sri Lanka iyo wadanka Burma. ciidanka Somaliland Scoutsna waa ciidan taariikhda ku jira. mar saddexaad, ciidanka Somaliland waxaa dib loo aasaasay markii Somaliland xornimadeeda dib la soo noqotay 1994. ciidankaasoo ah ka imika dhisan, hase yeeshee taariikhdaa weyn dugsanayaa. wuxuu lafdhabar u yahay jiritaanka, midnimada, dowladnimada, amniga iyo kala dambeynta jamhuuriyadda Somaliland. waxaa la socotaan kaalinta uu kaga jiro horumarka iyo shaqaynta nidaamka dawliga ah ciidanka qaranku. sidaa darteed, ciidankani wuu mudan yahay inuu helo xeer xaqiijinaya casriyeyntiisa iyo horumarintiisa iyo duwahabeyntiisa iyo daryeelkiisa iyo xuquuqihiisa oo dhammaystiran. qodobka saddexaad ee aanu idinla wadaagaynaa waxa weeye ahmiyadda xeerkan uu leeyahay ciidanka qaranka. sida uu dhigayo mudanayaal, qodobka 114 ee dastuurka Somaliland, hay'ad walo dawladeedba waxay yeelanaysaa xeer sharci oo ay ku aasaasan tahay
kaasoo qeexaya qaab dhismeedkeeda iyo howlgudashadeeda sidoo kale qodobka 123 dastuurku wuxuu ka hadlayaa in ciidanka qaranku yeelanayo xeer u gaara ciidanka qaranka oo muujinaya mabaadidiisa uu taagan yahay waajibaadkiisa iyo qaab dhismeedkiisa sidaa darteed guddida arrimaha guduhu iyadoo qodobka dastuuriga ka duulinaysa iyadoo ka shidaal qaadanaysa qaraarkii golaha ka soo baxay ku saabsanaa qadiyadii Laascaanood oo dhigayay in ciidanka qaranku xeer yeesho iyadoo ka shidaal qaadanaysa ahmiyadda xeerkan uu leeyahay ciidanka qaranka waxay bishii afraad golaha soo hordhigtay qabiyo qoraalka xeerka ciidanka qaranka intaa kadib gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha wakiilada ahna markaa ku simihii gudoomiyaha golaha wakiiladu wuxuu guddi u saaray gaar ah oo xeerkii dib ugu noqota muddo 4 bilood ah ayaa guddida gaarkii xeerka gacanta ku haysay hay'ado badan oo dawliya iyo khubaro badan oo kalena way la kulantay waana idinku soo celinay daraafkii oo idin hor yaalla mudanayaal haddii aan in yar idinka iftiimiyo xeerkan wuxuu ka hadlayaa xuquuqda iyo daryeelka ciidanka qaranka iyo xaasaskooda haddii ay tahay caafimaadkooda haddii ay tahay mushaharkooda haddii ay tahay waxbarashada caruurtooda iyo haddii ay tahay xanaanadoodaba wuxuu xeerkani ka hadlayaa dhiirigelinta xubnaha ciidamada iyo dhalinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed si xubnaha ciidamada imika ka tirsani ay ugu kalsoonaadaan kamid ahaanshaha ciidanka uguna faanaan sidoo kale dhalinyarada mutacalimiinta iyo xooguna ay u rajeeyaan una jeclaystaan inay ciidanka qaranka ku biiraan xeerkani wuxuu hagaajinayaa nidaamka maaliyadeed ee ciidanka qaranka iyo nidaamkiisa mushahar bixinta oo uu ka dhigayaa mid transparency ama daafuran arinta haddaan yar oo kooban ka hadlo waxaanu kala tashanay banka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanay noo cadeeyeen in arintaasi hufan ay ugala shaqeyn karayaan ciidanka qaranka sida shaqaalaha kale dawligaaba ay arinta uga wada shaqeeyaan xeerkani waxa uu ka hadlayaa qiyamka iyo akhlaaqda ciidanka oo ku salaysan dastuurka oo waafaqsan shariicada islaamka iyo dhowrista xuquuqda insaanka mudanayaal xeerkani waa xeer ballaaran oo aad iyo aad u qoto dheer wuxuu hagaajinayaa nidaamka qandaraas bixinta ciidamada ee arrimaha aan sirta iyo amniga qaranka qusaynin sida raashinka gaadiidka caadiga ah dawooyinka iyo dareyska iyo batroolka kaasoo waafaqsan xeerka qandaraasyada qaranka mudanayaal xeerkani wuxuu dhiirigelin u sameynayaa xubnaha saraakiisha sare ee ciidanka isagoo dhigaya in taliyaha guud ee ciidamada uu yeesho teeram 5 sanadood ah 5 sano kadib haddii madaxweynuhu u arko in loo kordhiyana uu 5 kale u kordhin karo iyadoo aan meel lagaga dhicin qodobka 9aad ee dastuurka oo sheegaya in madaxweynuhu xilka ka qaadi karo taliyaha ciidanka magacaabina karo hase yeeshee xeerkan wuxuu garanti garaynayaa in aan taliye ciidan 10 sano wax ka badan aanu meesha fadhiin si saraakiisha kala dambaysa ay rajo u hesho uguna hamiyaan inay gaadhaan booska taliyaha ciidanka isla markaana loola socdo isbeddelka aqoonta iyo tiknoolajiyadda caalamka ka socda generationada isdaba socdaana ay shaqada isugu baneeyaan mudanayaal xeerkan idinkoo akhriyi doona wixii ka dhimanna ku dari doona wixii aan waragtaan ee qaldayiinna ka saari doona waa xeer xaqiijinaya oo dhabaynaya casriyeyn tayeyn dib u habayn dib u qaabayn iyo horumarin ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland intaa kadib waxaa idin sii faahfaahin doona nuxurka xeerkan oo geli doona xildhibaan Cabdikariin